kuxigeenka xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdisalaam Ilkacso maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay taageerayaasha xisbigaasi inay ka qayb qaataan isoo baxa ballaran ee maalinta bariya xisbiga mucaaradka wadani uu ku muujin doono cududiisa taageero asagoo arrimahaas ka hadlaya waxaanu yidhi maanta halkan waxaanu doonaynaa aan iclaankana mashirkan jiraayad u qabanay iyadoo maalinta bariya ee ay bishu tahay 23kii bishii 10aad 2017 uu u leeyahay xisbiga wadani ay tahay maalintiisii ololaha ee sharciga ahayd sidaas daraaddeed xisbi ahaan waxaanu maanta doonaynaa inaan fariin u dirno taageerayaasheeda lixda gobol 14ka gobol lixda caasimadooda waaweyn iyo guud ahaan 14ka gobol ee dalka inay u diyaar garoobaan maalinta berriya sidii ay u muujin lahaayeen taageerada ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee wadani iyadoo beritoola ay noqon doonto maalintii ololaha dadwe taageerayaasheeda waxaan ku codsanaynaa inay raaliyaska ama ololayaasha ay ku galaan sida ugu habboon ee ugu quruxda badan waxa kaloo aan doonaynay taageerayaasheeda inaan u soo jeedino kuna boorino ilaalinta amniga iyo inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ilaalinaya amniga maalinta ololaha saa daraaddeed waxaan mar labaad ka codsanaynaa taageerayaashayada xisbiga iyaga wadani meel kastay joogaan ama degmo kasta ama gobol kasta inay u soo baxaan maalinta raalliga oo ay muujiyaan taageerada iyadoo guud ahaan xisbiga wadani uu leeyahay ololayaasha 7 cisho laakiin berita ay tahay maalintii koowaad waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad bood codsanaynaa taageerayaashayada guud ahaan dalka oo dhan in ay muujiyaan taageerada ugu weyn ee ay hayaan u hayaan xisbiga iyo musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee u tartamaya madaxtinimada dalka Maxamed Cali Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.